ururka saxaafadda Somaliland ee Soolja ayaa aqoon-isweydaarsi muddo laba maalmood ah socon doona oo ku saabsan xeerka saxaafadda Somaliland wuxuu magaalada Ceyrigaabo uga furay wariyaasha ka hawlgala degmooyinka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta hay'adaha cadaaladda iyo weliba garsoorka gobolka Sanaag. Waxaana aqoon-isweydaarsigan oo lagu qabtay hotel Sanaag ee magaalada Ceyrigaabo ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceyrigaabo, mas-uuliyiinta hay'adda cadaaladda iyo garsoorka gobolka, iyo sidoo kale saxafiyiinta ka hawlgala gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay kana warbixiyey tababarkaasi wakiilka ururka Soolja ee gobolka Sanaag, Cabdulaahi Xuseen Darwiish, iyo Liibaan Cabdi Xasan Shaadiro, madaxa mashaariicda ururka Soolja. Iminka halkan waxay laba qaybood isugu jiraa kulankeena maanta. Qaybta koowaad waxa weeye in kaarkii suxufinimada ee lagu garanayay wariyuhu inuu Soolja ka tirsan yahay la siiyo inta sawir laga qaado iyo fingerprinti, dabadna uu kaarka halkaasu dho. Taasi waxay dawo ka tahay berri askari ku qabsada iyo maxkamad lagaaga yeedho iyo adoo suuqa iska mariya lagugu dhago oo aad ku biinto suxufimaanay ama gaadhi baliis ku laalaadiyo ku turo waran wariyaana ma hadda aad iskaba taagneed, ayay dawo ka tahayo kaarkaaga waa sida tawan kaadigo sida kaarkaagaasi soo badheedheen. Da waxa weeye waa nin aad is ogtihiin, laakiin war wariyaan hay dambe ayay taasi dawo ka tahay. Taasi waa taa. Ta labaadna waxa weeye doodan sida boorka dabeeda ku taala ku saabsan xeerka saxaafadda ee gobollada galbeedka Somaliland hore looga soo qabtay, ee sidan oo kale hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda iyo warbaahintu ay ugu wada doodeen gobollada galbeedka, saddexda gobolka galbeedka Soomaalida uu ka dhacay. Gobollada bariga maanta waxa ugu horeysa haddii la yidhahdo Ceyrigaabo, Sanaag baa ugu horeysa. Kulankeena runtii aan maanta isugu nimid waa kulan laba waji daaran. Waxa midi ka turjumaya waa wacyigelin aan doonayna in lagu wacyigeliyo xeerkii saxaafadda ee xeer 27/2004 loo dhanayay, oo doonayno inuu isaga la sii dhaqangeliyo. Xeerka qabyo badan baa ku jirta, qabyadiisii waa lagu hawlan yahay, oo Soolja waxay samaysay guddi la yidhaahdo Thematic Working Group ama guddida ka shaqeynaysa balxeerka iyo baarista galdulaladooda. Tana si baan u yeelnay inaan maanta nimaadno ku soo horeyno gobolladii bari, gobolka Sanaag. Waxaana rajaynayaa inaad maalmaha aan wada joogno aad ku dari doontaan waxa loo xas leedihiin. Waa qabyo ka yahay, waa kaarkii loogu talagalay saxafiyiinta Jamhuuriyadda Soomaaliland. Gobolladii galbeedka intooda badan waa soo dhamaystirnay, weli aana bariga galbeedka shan aan tagin Hargeysa waa la dhamaystiro, saxafiyiintii waa wada qaateen. Gobolladii bariga aan kusoo xigsiinay Hargeysa marka laga yimaado, waxaana nasiib u helay gobolka Sanaag inaan saxafiyiintooda iyagana diiwaangelino. Waxaa intaasi kadibna iyaguna hadalka isaga kala dambeeyey guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle, maayirka degmada Ceyrigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo kusimaha barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Axmed Jaamac. Runtii waan soo dhaweynaynaa kulankan qiimaha badan ay ka soo qayb galeen bahda cadaaladda laamahooda kala duwan ee gobolka Sanaag ka hawlgala iyo bahda cadaaladda. Waana kulan loo baahan yahay in lagaga wada hadlo oo shaqadooda ayaa isku xidhan. Garsoorayaashuna kiis bay dabagalaano maxaan ku rahday qof dambi galay bay xidhaan. Wax wanaagsan inay ka soo baxaana shirkan waynu filaynaa. Waxayna dee anigu aan koley maqsuud ku ahay inuu yeesho suxufi kaad sio kaadhkiisa sita awal bilaa xuduud buu ahay, bal wax xidha haddii la helo waa okay weye. Laakiin iyagu qaadanin haddaad kaadh qaadato waad madax bannaan tahay, adoo kaadh qaba haysta haddii aad dambi gasho waa lagu qabanaya. Shirkan aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Laba qodob buuna ku saabsan yahay oo in ID card loo sameeyo saxufigii iyo in xeerkii la dabaxo. Bal xeerka waxaad ku dartaan wixii idinkaydi qaban lahaan fikirka ku daraw kii idinku aad isku difaaci lahayd inuuna hub badinina fikirkiin. Sharciguna wuxuu taraa oo keliya sharciga adaa u baahan adaa ku nool. Sidoo kalena maanta waxaa si rasmi ah ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soolja magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceyrigaabo uga bilaabeen qaadashada kaarka aqoonsiga saxafiyiinta Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Ceyrigaabo.